السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا هذا هذا هكذا هذا برنامج كي بعد الراب برنامج ك ما يبحث كذا بريدايانا بهذا أما نوري جرس جنال يو تونا ميديا ميليس يوم كفير زاسان مركز ما يبواه بوجي جوكتولوس إيدي إيدا سين كم هذا لعانا سيدي سين مركز برنامج شد عن هي زاسان إنك تهانتين أو ماركتين دنا زاسان mafalow intii waqti badan aan isiin ku dhumi laakiin mayba ku dhow hadoon meesiisii araga haytan qoraalka dareeraha ee meelo ka goran koonfur galbeed oo la araga hay darajooyin oo qabeelaysan intii maaragtay laki dhiibahay meeso ku dareerta hor dhaano ku dareerti marbadon ku dhowaani ku sii digne ku sii hadalne dadkii oo mayba waaye oo walban dheegane walban aragaana aqoonyahan joo siyaasi joo askari joo sarkaal joo kulli joo isku mid ah marka may faday intiiana ku dowaha maaragtay barnaamijan hor dhaano ku hadali bilooyin oo ku hor lama bilood oo ku hor yaan malay intiiana ku dowahay aamin ma daruur oo hamar bahay hamar lanka weeri sababto oo isa markaasay hamar seedena hayti general mahad an weeri sababto lanka weerina hayti kolhora maddo oo kaliyihii ciidamada booliisku se baydhabo seedii askarta feelka la hagiliyey aamin ma daruur may badhiiday intii usu salaan ayin saaro usu era ayin roogsuda usu era ku reedna lanki eedan baari ou hay usu meele ka darbaanyi aamin ma daruur aamin ma dal darbaanyi iswaali may ballaray uno adu ko sareyna lanku martada niin ee un hakihigna garaadahaan uno ko sareyn ya ad hortaan intii likroogsada salaan lekin ka saaray generalka ciidamada runta u yare galdanta aamin galdanta raalaha walaari ciidan baariyo ee maaragtay meel leelak shal reebi meeli jaa may ballato say intii oo aamin awood lafta garan iyo general mahday meel ku roog laakin darija ahaan usunku sareeyo oo xilkuus haddahay i walow iskaba boodowna maaragtay wal sharci ka dhisan ahaan iyo meelina ka tusi ku reed may basiin sheegay intii oo maaragtay aamin ma daruur xamar lanka weeri general mahad un weeri xamar lijey xamar madi lijey sababto linjeyna hayti qoraalka say haseen qoray reed anfiria qof adaasan hadda weydiiye meelun haseen dhike waan intaan hadaloo weydii doono oo bilaahi raalla kanagada waqtigii hayti waqtigii la kuroog araga doontaan walow ismeelan seedii maalintaasay olinku weeri wal kalad mahayna lankun oo aan oo ad isiinsiin shageeyo hortiin ee darbaanyi ibahadili i eebay faxsara haysurunyi sida aan eleen liin ku marsiye lankaasay maaragtay hoos la ka marsiye mise aan isu isku abood ka nagadaan alomom ilbaaba badana lan jugdhowi meelya la jeeyi may balleeray ha iskuba way ka dallacsiyey boolis boroseesa ku dareerti maddeena sheegay may bayareen dad badan wax adaniyo walleha qoraase aaminga laha dallacsiyaha iyo maan lahayti aamin ma doona la sheekaysani daawooyin iyoonay arrimo oonay farsameeya maaragtay amaranka bahya lahay laakiin walaada sheegahayd abooshara u maadantay ku dheegdi meelana ku dheegiyana kolley aniga may baraysigna mar kale ogaado doontaan asxaabti hay ilaahayrti sidiya maaragtay aniga ku shalay muddo may baa ku wareegatay markuun oo madal iskanagnaga bil iyo wal yar ha ku wareegati afartu maalmood ma dhon saanan malay hadda weydiiyey qoraalka si aan dhiga doono marka dadka madal walaan sheegasa walma dheegayaan maanaha wala siyaasada dareer i mawduuc dareer iyoonay wali information hoose ku dareer mu ku warhayaan madal hanba dhigda mayba ka dheegina may adantee ku dheegdi oniiba ma dheegna okay warki marka maalintii aan siin sheegay geeka aragdeena mise ma aragna aragdeena mise ma aragna aamin ma daruur oo uso oo gaashaan le meelaha fadhee aamin ma daruur way aragay
one mega lang mega sirkal mega maaragtay in sheegada oo maaragtay u silmid ee iyonay ku sii horeeyti ku sii dadaal badanayti ku shaqa badanayeen oo ilaa hadda hool aan hayna marka mayba si in sheegay oo bilaahi raalla kanagada meelasay mayba ku dareere wal eed eed aan xun laanka shacabka gurigan wadana masaakiinka ay haqabadoy ay gadadoy ay tumoy may in hadalli ay hiroy walbadan soo badeen arag ahayn okay laankaasay shacabbu ama askariyaata sarkaalaata awoodu la ka xisaabto mahay mise la ka faama la ka faanahay mise la ka meel la ka rooga adoo adagina laa walaawaato daraja malihiidi garaan malihiidi ee maaragtay qiimeyn kale malihiidi may ata macnaha geek walaana fadahay shacabka intii aan la hadal may askarta bes ee la hadalahay halay may baasiin asiin bandhigkay aragaasena intii oo maaragtay askartii boqolka qof hayeen digilka hayeen reer shabeellaha hoos hayeen bay dowlan shani sidii oo maaragtay in sheegada baraawlanka gudbi lahay doorashada meel ka dhiyaasiyo oonay dadka maaragtay amaan iyo sugo lahayeen walaalilahan dadawn aan han dadil lahayeen dadkii noocaas bay dowlan shani muddo oonay sitamaan ay haddii roogan baahi gobati garaan meel ma insaarna raashin meel ma insaarna askarta kala do digilka hayti difaaca oonay ariiri kaadiyo iyoonay eer abdishiraay aba oo sharow roon yaa la shaal gibi may badaray dadkaasay inseeda anseeda bes ee af eh oo in jarna may ba waaye glass biye mis habat water ms oo maaragtay raashin meel ka sheego un lahayn askarti oo yoobo waqti war aamayaan waqtina maaragtay baahan iyo kroogan ya askartaasay boqolan eelin lagu saari geek mayli kuwada intiyo gadood suubiyan oo maaragtay kulli jo binaanka baxan halay maadaama aan haqori way weeri taleefan lan wada diray may balaray raashinkin way siin sheenay waa way siin qaadahay diyaaradin way dalabi ee maaragtay raalahaadaa suduun arabaaday askartaasay lan cali aadan leero waa maaragtay ungwiin u si hogaamiye marka mayba siin sheegay marka askartii baahinin haano araga hayta haano mayba waaye maliibanayaashii lagu liibanay ama la lahaay way ka shaqaysadahay waardayuu hamiin kasta waardayuu ee maaragtay magaalada binaanka lijay wala waardeen beesa mahandiyaas haano bajaajle ee oo askarnamo shuqulan kulahaan han labisdaana wal hangobadaan waardayn galaana maaragtay lambareed salmay geerad lisheen yalla wadasi maana lambare mayba waaye lambar oo lan kaasay officially askarto oo federaalka diisku tirsan yihiin mashaar aan dhiyow lambareed yalla si bajaajo wadaahan hoome wadaahan mashaar aan dhiyahan ad askariyaata furunta roogda eel abdishiraay roogda reeri kaadiyo roogda mashaar maliyihiidi kontrool kala amaara roogda baawur kasta oo meelaha galaba maaragtay labaatii afar sa alaabtu ku dijiyaasa hamaalaata saaraasa ammaana suga hayd macnaha walaa fatashaay walba maliyihiidi haana waagi arare ilaa haddaha ka dhaawacmay arare degaarmeen dowladdii siyaad baraxi lahaayeen iyadan baariya waa kumita laa walaa waliyooyin ma leh magaalada faridoodka suurinyina shahaada weydiyahaya okay aw marka lafta garan hool kaled ma le mayba waaye way nabe dad badana may beeraayana lafta garan hareyma lan kaled makasow hareyma kasow hareyma kasow lafta garan mayba gasay jufidiis hoos ebese wa kase boqolaal hareyn ee owaadahayan oonay baaqmuunde oo shaqan hayna kasaan laakiin warki idi maana weldi niti habartin sheegay amalo warka ka dhigay tamenes langum magaaga la wadaaga laakiin lan oo qabiiliste oo maaragtay abo oo yoonay jufa hoos yoonay weljini galbajay ka buuhu way okay aw dugudow baynawo dadya eeda kiin ku owaadayan maana awlaad badanaa hiraas walba gaalabsana kista beesa markaasu qaadaas lay fiirsadaas maaragtay in sheega
dad badan ay idoojo maaragtay intaadan ka seeta maaragtay hindidaas dad badan ay iridaas dad badan ay gadgadlah dad badan ay dhibaatay hayta okay maalintii aad helkaada qobtiya illa hadda helkaada hayti hayti ila inta lama mar yamay ba waaye lanki walaaljay wal nagade helkamay ba lunku bedelahay sida maaragtay lan remote hayso onay television isku gudbiyo amal dak eleetaalak dalasi dak marlamaad eleetaalak dalasi dak marsadaad eleetaalak dalasi marafarad eleetaalak dalasi haleeki walgalhay mise muuqday mise maaragtay meel roogi may ballaray lugaa ya maaragtay ee maaragtay misaara la qaaday lugaa ruflu ku sii daynuna askartiroon di waysal dir hudur aragdan labaabiyo la fadahay lileeyo la fadahay walani baatay ku dareer lanki meel roogi muqtar geesay aragdan waya uriyami shaabki raashin iyo lugubahay jidteediya hirin meelaysal dagaagahay male waan isin askar ay isin meelo roogdan eleentin wala kanagada eleentin wala kasoobsadahay who are you marka adama ed askari noo saata askariga aad eeto noo ayus eeyo ogaada fade maana wala nasaas in la xamay ba waaye waraan lahaada marka walaan asaas in la xamay ba waaye waraan lahaada walaan asaas in la xamay markay ba waaye may ba araga haye misal yaabna misal maaragtay meelon ku dhid dhamiya haye dadka dulmoon inta shacabka leen hayn askartiniyo in haano lokashagaysadahay oo gornye ee dalaadan lahayna raashin lahayna waa mahadsantahay in lahayna oo maaragtay laka adeegadahay 24% eleenti maaragtay in sheekada qabiilla ka qarameeyahay askaray marka may baasin lahaa weeji daragday wala dhibaatay lagu sheegahay dinsoor halayanka dambooyti hudur wale ku dhihi way aragay shalay meeshal may geerad madi kadalaana la buryaaysin lahayteen aragdeen way askar elilii marka may etin may kala seenay may qorshiin may ma awoodana lanku way hire lanka boote oo lan shaabe wa ad qoraba wadate lanka ad kiri fadawna ad qoraba bahaysade boqolaal ba etin ha wala hiraan la qabeel kana farqof lay buu may ma awoodana kir iyo kutanti isku hartan ma awoodana anti ad daranti isku hartin ma er kortaana war maaragtay meelu unu roognay isiisii shagayahayne maadaama helkiwiinaysin haysatan walaagi kistii oonay yaraayeen unu la hayni mayniinka haysatan ma er kortaana maanaa mundoodu kortaana xagi kiikin garaadooyin kun oo eleentan siyeed marlanka halayn kolkadalaasiyahay oone unahaanakaan oone ma er kortaana boqolaal askare hay weerti laifa galma lahayn hadii la ku bahiyan may bay leenani oo dhibaato meelun ku jartay araga ay helanki aamin ay sala weelay way dilay si ay waasharow adalay dawaasay mu ku dawaado war aad goriba weelatay mu ku dawaado mis way kiire ko absaasad ay kiire meel dadka li kiir li kiir laay baad roogde inteli kiire inteli kije amoo markay eedan ku humay ilaahay seegna xarisa wada dhimateen wal jarmi hiidin tan kale marka qeyray eedan ma jintin qoloyinkii oo maaragtay magaalada Muqdisho oo musharrixiinta madaxweynayaalka hayeen afhayeenkii oo hadda hadlay may baanu ku doowahay maaragtay in sheegada amni xumada magaalada Muqdisho ka ziyadi iyo nay maaragtay siyo laati iyo waliyo rabitaan iyo waliyo dawladdu farmeeyeen gudbiyaan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd sidaynu ka warqabno waxaanu bilownay wajiga labaad ee shirka saan hore u sheegay oo maalmahan banno socday maanta shirkayaga runtii waxaanu ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga dhinaca siyaasadda arrimaha doorashooyinka waxa runtii noo cadaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro amnigi in ay noqonahay maalmahan ugu dambeeyay in qaraxyo ay dhaceen tarad badan in ay jirto waxa kale oo aan ogsoonahay in runtii hadda Mareykanka uu soo saaray ciidamada Mareykanka ee dalka ka baxaan
taasoo isleeyahay siyaasadda xumada dawladda waa qayb ka mid ah waxaan sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jira ayaa ay sii kordhin doontaa ay khalkhal ay ku sii kordhin doontaa waxaan ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM waqtigiisu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dawladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aan qorshe cad kalahayn waxaanu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dawlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dawladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso xaaladda hadda kasoo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqayna in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhamaato arintaas ugu dhameeyo haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo waxaanan ka soo saari doonaa runtii arintaas bayaan ama baaq ayaan ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan waxaanu ognahay in hore aan uga sheekeynay inuu uga hadlay gobolka Gedo iyo state-ka Jubbaland arintiisa waxa kala socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro waxaanu ka warqabnaa inay dawladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto blockiski ama ceelashii saliida oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqeynayay process dawladda uu socday in deen cafin la sameeyo in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hoggaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweyd la magacaabay ee xukuumadii caretaker-ka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn iyadoo xukuumadii rasmiga ah aanay dalka jirin guddi la magacaabo guddidaasi maanta inay waan babaxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale arintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement waxa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo taasina wax qarsoon ma aha waxa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacaawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqeyn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daahfuran oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu sameynay waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aan doonayno in la qabto ama la sameeyo guud ahaan waxaan leeyahay waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimaha aan soo saarnay wax jawaab runtii aanay dawladdu ka bixin oo aad mooddo inay rabto dawladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii sayr rabtaa u dhacdo ay u maamulato waxaan rabnaa inaan idin sheegno oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno dalkan waxaa mar walba caado ah 40 sano in doorasho la qabto taas aan u taaganahay waxaan anaga u taaganahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah oo amniga oo wanaagsan oo wada ogol ay dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado waxaan ka rajaynaynaa dawladda federaalka Soomaaliya arintaas inay runtii si togan u eegaan oo positive arintan ay runtii nagala shaqeeyaan waad mahadsantihiin tahay eedeeda maasiyi kaasay baxay afhayeenka musharaxiinta maaragtay madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya oo uu samaragtay isku hadalay arrimo badan amni xumada gudiyo magacaabeen iyo maaragtay sheegada intii dawladda yahay xaraasho hayta eelashii saliidahaayeen Soomaaliya iyo ofalaas baasiye doorasho kaliya ku dowahay aqyaray marka muhiimadan hangalay gee kamay bahaytay askarta intana la hadala askarta in badan wada hadalana in badan hariir lana in badan wadaayana in badan maaragtay in sheegada isku warhayna laakiin owaadeen walaa ko owaadeen wal kale maayne darajada oo maaragtay aanin ma daruur iyo ku dowahayn laakiin hordhaan ku hadalay insha Allah maaragtay may basin aray lahay baladweyn wala ku dareer aragtay itimeenis masingaraw maaragtay magaalada ay duudumay ay buriyoy maaragtay xabad ay riday masingaraw
لكن ما رجتي إن شغل ولا الناس كبوته مثل السكيرو وغرغواي غرغينا هاي ستان حقوق لان أو إيشين لسين كسوبيا إيشين يا أو هذا هاي تان أبو أشرا وهم أو هذا هاي تان مركان ما بس إن غرلا هاي أبو أشرا هو شعب كان هذا جاي إيشين ما رجتي إن شغل أنت لسين هذا واجب واي لكن ما بواي ما بس إن غرلا هاي بل إسكديا دادنمس كويديا كسر ما ركته إن شاء الله دي جنس ولا أرا ولاعون من اللي ما ركته إن شاء الله موالن مفدان مغليني هل مر أفكين برضو يب هي يو أقول هذه يو مر حبادو من تيس كده أفتن بل هل مر ما بس إن الله هاي أرا ما ركته إن شاء الله موالن مغليني مفدان ديني ما تناقعن بل أريدهم أديت مذا بل هالمرة إسكدي يا سي أنا إيشين درجوا إنكني وكرامو إنك إيشين لتين إيشين هلا هو بيسين ويل واي تان مرحبا لا إيشين تيجن تين ما يبغى واي واي إيشين كتر أريلة مشاري هو بلش أنا ميل جيو أنا أمان ده ركض دواه وأنا أرق ده لنشان ده كدواه رئيس الوزراء بيدو أنجد ما يبغى رايح جدك إسكيرو إسبتال كبير مقالة أبي دبا يا ماركتي شيت سينديكا يا ماركتي فرانا كسر كرشن ويدن بدناينا اي كسي بلاو هيدو ماركتي سيغان كل حدلان مايا ماي بدر اسبيتال كو سوغ ما اها ميلون تي اسبيتال فلاهايت حرق خوته اوكي ميلي ليجي برنامج الله سوبيا انت ليجي لا ماركتي ان شغل الدلاسيه اليوواي هذا ما يبقى واللي جيليا سكالس واللفت جرين هذا اللي شجع هاي توس كالس واللفت جرين ما ركت إن شجع فمذا تقول الباب كجاو جاي هكو بهو جايس واللي أتمله مذا تقول هذا الكلاس هذا هكو باز ولا انكال هذا إيه هذا إن شجع هذا هبلاو اسكوميت ميهدين هبلاو إلين ده أفرمال رموت أمل أنت لك هذه لك ويد لاسي لك ويد لاسي لك ويد لاسي بريء من بارغاس وشو اللي أنت سروني هذا ما يندي ملاهي تمر هذا ما يقرون هاي ست هذا ما يوردين كجارت هذا ما يمين كن رفع الله هاي تمر هذا ما أمني ينسوق هاي أمني قاعد ينسوق هاي ته هذه كفاية هاي تمسوسي كفاية هاي مر كأنا ما يبص ينقر الله هاي كسر والير بأي كذوذي أي قدر يضي مدان الله ما يبقى واي حقوق ده تيتين ويديس ده ما إيه لانكي هذا الانتي لسين وده بدلو لانه اللي بدلاي لانه اللي قوضي لانه اللي هيريو بدل يقدر هالقف واي والله رتس إن شاكه لكن لما بقى القف لانه ما هيري كور لانه ما عرق تأخير مقوضة أسكر لانه موضة بري كور ويسين باهيني لكن هالقف انتي هذا لو هل كاس قف ما بواي وحق وبظهيرة هل أسكري هو بعض الشليلس ويهري كور هل أسكري شليلس هو بسمارك أوعظة وسلارك ويتور كور همرة لن تور كور هل أسكري شليلس أوعظة هو بلارك مشارك على جاجر تيلر كور لكن لما بغل قفتين حرضا دان حبنا أبو كورا سينتو سي والألو ولا يفاسن اللي سلسو بيه لفت جرام أو وليجي بيدوا هن أحمر نوس بنانك همودنا والله ميل مكجراو همود هسي مود إلا هاي سن كنا يقدان الباب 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 من كل كردة ميل سرقة ولا الله مرك بل سيخاص إما ركت إن شجع إنس أرور سدا ها دتنا ميس كوي ديا لانك أوني لامبر فلاين لامبر هلا لانك أو جراد فلاين جراد دي سهلة لانك قيمان كالفلاين قيمان هلا لكن هو بعض اتماعي بواية يشكل اي لكارك ناي بستو هوستي ابو شرا ومسي جنگر امين على دلاسي مسابر جيه كيندر ولا لو ادواء ادو قرتو ابو شرا وما ركتي قانتس مديرا سلافتا كرا امان جينا مسوقا حي انا نيو سمي بواية حرشا انا ضروريا هنا ولا أنا كسوب ياو إنترنت تلقي ولا يوان البابان كل هرو يوان ميلان كاش كاش أو كله نيوز لكن فرصة هذا هاي ستمائي بواية أو كحد مخرب ما هاي سكدي والله هم ينمون الباب كأكبة وسواء فريدوت كسين لسروني سين تطوع على عاصم إذا تنمي سكويت يا بلدوني ولا كدرة على عارك هايتان ميلوك ولا كدرة على عارك هايتان
ياه قال مدوك ماذا هويني يشي أوكي أمرك حيوتكي وهي اللي بودي هير سبهل ساس أوكل لانك بس أي سنسيرو هو هذا سحر انتين بسم الله الرحمن الرحيم انترتان برب ناس يقولوا لي برب رفا يو مارك تاين شاكل قولوا لي برب الفلاك برب ناس يو كو أدك سحر كل شاكو ما أنا سحر إن يرق ملايسانا لباتي أفرسا والله يا أخري هاي لباتي أفرسا لكن ما بهي ديران لا يدجي قولوا لي برب الفلاك برب ناس أخري سدا سحر كسين كو أسو مي ولا يقدم بوي ما يبغى واي مارك تكير يقود أسقرا هو يسين أروي تان ماها إيه دل عشان ما بقول هذا ليك دل همين هذا ليك بوب كدلاس هذا ليك باه كدلاس هذا يرجع ما يبغى واي مارك تي وهي دلاسية رأسي ما بقول يسلي لسية ولا يمسك تلك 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 قال يسلي كهذا هذا ما يبغى واي دل له هذا إيه دل مارك نين مع السلام يا كلها أبوان كرشة وقت ee maaragtay hordhaan hadalan leey marka sheekada meelo ku dareerto isin ogolin mayba waaye sheekadu isin arag haytan waa ma seenay dhigine askari oo wala wa kofti ma umtabani ifto irida hukunti amanti yas wa yanka you love wa yanka
Afkay mukusa mana walba mudiga wa walba mayra kor mayra kor maya mayra kor lera kare asmat assalamu alaikum.